بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم فصل وسلم على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ويقول الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه العزيز وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ويقول المصطفى صلى الله عليه وسلم: اتق الله حيثما كنت، اتق الله حيثما كنت، وأتبع السيئة الحسنة تمحوها، وخالق الناس بخلق حسن، أو كما قال المصطفى صلى الله عليه وسلم. إخوة الأعزاء، الحمد لله رب العالمين. horta awalan ilaahay baan u mahad celinaynaa makaankan aadka u cajabta badan inagu kulmiyey, inagoon isugu imanin macsiyo iyo dulmi iyo in ummad la dhibaateeyo, ee isugu nimid in aan waxna isu faa'iidayno waxna kala faa'iidaysano, oo uu majliskeenu noqdo majlis ilaahay loogu dhowaanayo subxaanahu wa tacaala. arrintaana haddii ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa majliska lagu aqriyey, waad ogtihiin meesha ilaahay dikrigiisa iyo qur-aankiisa lagu aqriyo qiimaha iyo sharafta ay leedahay. in ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkaas uu ku soo dejinhayo raxmad, in ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkaa uu ku dejinhayo sakiino, in malaa'igtu ay isku xayndaabayso o isku wareejinhayso, inuu ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dhaxusahayo mala'a aclaha ee sarreeya oo isaga agtiisa ku sugan waa ogsoonnahay. marka kitaabkii ilaahay haddii la inoo aqriyey subxaanahu wa tacaala, nabigiina lagu salliyey, nabiga calayhi salaatu wasalaam la xusay, haddee kadib waxoogaa yar oo tadkiro ah oo baraarujin aha, qof mu'mini khayr kama dharge ayaan insha allahu tacaala isku baraarujinaynaa. sida uu inoo sheegay xidhiidhiyuhu, insha allahu tacaala waxoogaa yar waxaan ka taaban doonaa taqwada alle subxaanahu wa tacaala. laakiin mar haddii ilaahay la xusay, nabigiina la xusay sala allahu calayhi wasalam, culimadiina waa jiraan oo caawo dhanba waa insha allahu tacaala ilaahay idamkiisa hawsha waa inoo sii socon doontaaye. waxaa kaloon iyadana wax yar ku daraynaa dikriga dadka wanaagsan ee ahlullaahiga ahaa, saxaabadii ay ka mid yihiin, taabiciintii ay ka mid yihiin, salaf saalix ay ka mid yihiin, ilaa yowminaa haadaa dadka ahlullaahiga oo sulaxada aha, dikrigoodu isaguna qiimaha iyo sharafta uu leeyahay. dikriga iyo qiimaha iyo sharafta uu leeyahay, xadiid sanadkiisa la daciifiyo oo waxaa jira uu nabigu calayhi salaatu wasalaam laga soo tegiyey inuu yidhi: dikru saalixiina kafaaratun lidunuub. dadka wanaagsan ka sheekayntooda iyo ka hadalkoodu waxay noqotaa dembi tirtir bay dunuubta u noqotaa. jaamicu sagiirka suyuudi ayuu ku soo arooriyey baa la yidhaahdaa xadiidkaas, inkastoo sanadkiisa aada wax looga sheego. waxaa laakiin mashhuur ahaa oo taniyo culimadii salafka ahayd agtooda mashhuur ka ahayd
inay odhan jireen cinda dikri saalixiina tanzilu raxma. dadka way wanaagsan markii la xuso, markii la soo sheeqaado, markii laga hadlo waxaa soo degta naxariista iyo raxmadda. marka saalixiinta iyo dadka wanaagsan ka hadalkooda iyo ka sheekayntooda ilaahay naxariistii ayaa lagu helaa. waxaa kaleeto oo lagu helaa oo iyaduna makhaatimadoon aha alinbicaathu ila daaca iyo wa tarqiiqu lqalbi. tarqiiqu lqalbi waa shay qaali ah. kolkii laga sheekeeyo saxaabi ama laga sheekeeyo sheekh jaliil ahaa siiradiisa, qalbigu waa ku dabcahaya. qofkii iimaan leh, qofkii ahlullaahiga jecel, qofkii culimada jecel, qofkii diinta heerkeeda jecel, qalbigu waa dhaqaaqahaya. waana qaali arrintaa qalbi dhaqaaqidii. waxaa kaleeto ay noqotaa alinbicaathu ila daaca bay u sabab noqotaa inaad daacada u kacdo. kolkii qofka wanaagsan laga sheekeeyo, ahlullaahiga markii laga sheekeeyo, qofku wanaagga wuxuu ku gaadhay daaco iyo alla kacabsi iyo aqoon uu ilaahay u aqoon leeyahay, diintiina uu bartay uu aqoon leeyahay buu ku gaadhay. marka waxay arrintaasi kugu bixinaysaa inaad diintii barato, inaad cibaadadii la timaado, inaad camalfalkii ku dadaasha bay kugu sabab noqonaysaa. waana maqsuudkii haddii looba gol lahaa oo diintaba inaan khayrka ku dadaallo waxyaabihii laynoogu soo dejiyey ayay ka mid ahay diintan. marka insha allahu tacaala majliskeennan aan isugu nimid sheekeennii jaliilka ahaa raximahullahu tacaala, allah raxmad waasac allaha u naxariista aan isugu nimid, waa mid aan ku rajaynhayno in ilaahay raxmaddiisa inagu soo dejiyo, isagana aan ugu ducaynhayno, isagii amwaadda kale mu'miniintaba ilaahay idankiisa alla qubuurahooda ilaahay ha uga dhigo beer beeraha jannada ka mide. marka insha allahu tacaala taasi waa intaas wax yar. haddaan isku baraarujinno mawduuceeni maqsuudka culimada insha allahu tacaala siirada iyo sheekha ka hadalkiisa ka sheekayn doontee wax yar oo alla kacabsiga ka mid a haddaan isku baraarujinno. alla kacabsigu waa shay qaali ah oo aada u sarreeya. adduunyadan aan joogno waxaan ku nahay dad musaafiriin oo safar ku jira. waxaan shaki ku jirin inaan musaafiriin nahay. imaamuna shaaficiyi radiallahu tacaala canhu wa ardaah ayaa waxaa layidhi isagoo dhallinyaro ah oon dub ahayna dee isagaa wanduqnimo saas waayeelnimada ku gaadhine oo durka geeriyoode, isagoon hadda darteed aan ul u cuskanhaynin buu ul un wadan jiraa layidhi. markaasaa waxaa layidhi nin dawigaa tahay, nin hadda oday aho hadda ul cuscuskanayo matida maxaa ushan kugu raray baa layidhi. ushan maxaad u wadataa? ninba ma ogtahay shimbirba codkeed bay cidaa baa layidhi. imaamuna shaaficiyi wuxuu ku jawaabay, waxaan rabaa inaan ku xusuusto oon ku baraarugsanaado inaan ahay musaafir. qofka musaafirkii dad tuusha saaran jiray oo weelashaasu ku wadan jiray oo saasaa loo socon jiray. inaan musaafir adduunka ku ahay inaan ku xusuusto ayaan rabaa. waa tii sayidunaa cumar ibnu khadaab moogta uu ka dhigan jiray naqshiga khaatamkiisa, kafaa bilmowti waacidan yaa cumar inuu kor kusha ku dhufto baraarugo ugu talagalay. marka ushan waxaan u wataa buuli inaan ku xusuusto inaan musaafir ah oon adduunyadan socoto ku ahay oo meeshu daarul iqaama aysan ahayn inaan ku xusuustaan waaba leeyahay. marka adduunyadan waxaan ku nahay dad musaafir ah. wax la sahay qaato waxaa marka ugu cajab badan ilaahay cabsidiisa subxaanahu wa tacaala. waxaana inoo sheegahaya alle subxaanahu wa tacaala baa arrintaa inoo sheegahaya. markaasaa ilaahay wuxuu ina yidhi watazawaduu faina khayra zaadi taqwa wattaquun. war alla sahay qaata buu ilaahay subxaanahu wa tacaala. ilaahay baa ku amray inaad sahay qaadato. maxaad sahay qaadanaysaa? raashin iyo biyi iyo inaad daansanaysa ma aha. waxa la sahay qaadanayo muxuu yahay? faina khayra zaadi, zaad iyo sahay waxa ugu khayrka badani attaqwa weeye buu ilaahay subxaanahu wa tacaala. inaad ilaahay ka cabsato wey. waxa ugu khayrka badan ee sahay qaadatahay waa alla ka cabsi wey. wattaquun, iga baqa buu ilaahay subxaanahu wa tacaala. alla iga cabsada buu ilaahay subxaanahu wa tacaala. marka ikhwata alacizaa, allah haynagu toosiye taqwadu wax la sahay qaato wixii ugu khayrka badnaa inay tahay aayadda qur-aanka ayaa ina tusinaysa. taqwada ilaahay subxaanahu wa tacaala laga cabsanayo sida waa u weyn tahay, kelime ahaan waa u kooban tahay,
laakiin macnahaan waa u ballaaran tahay. qofkii ilaahay waafajiyana waa fududahay, qofkii kalena hawluu ka bixi karaba maaha. alla ka cabsigu maxaa yeelay alla ka cabsigan ilaahay laga cabsadan layna leeyahay ee la yidhaahdaba wax la wacdi la wadaba warku wuxuu isugu imanayaa in ilaahay laga cabsado subxaanahu wa tacaala ay la yidhaahdo taqwadaas ilaahay subxaanahu wa tacaala in balaa-an oo qur-aan ka midana uu nagu booriyey waa kii culimmadu ku soo koobeen oo ku soo ururiyeen qaybo ka midihii imtithaalu alawaamir iyo wajtinaabu nawaahi in laga dheeraado awaamirta in lala yimaado awaamirtii oo la fartoonaado wuxuu ilaahay ku faray aada fartoonaato salaadii ilaahay aada tukato soomkii aada soomto zakadii aada iska bixiso xajkii haddii alla uu musadiiqu kaa dhigay aada xajiso birigii waalidiinta aada samayso makhluuqii aada u ixsaan fasho awaamirtii ilaahay ood la timaado imtithaalu alawaamir iyo wajtinaabu nawaahi waxyaabaha ilaahay uu kaa reebay ood ka fogaato wey ay waxyaabihii alla uu kaa reebay waxaa kow ka ahaa ishraaku billaah allaha naga ilaaliye inaad ilaahay u shariig yeesho waa dembi aad ilaahay ka gasho ka ugu weynanka badan wax ilaahay uu kaa reebayna wax ugu weynanka badan wey ay shirkigu marka inaad ilaahay u shariig yeesho ay ka mid tahay salaadihii aad beeldaraysood ka tagto inaad soonkiiba aadan la imanin oodan soomin zakadii inaadan la imanin ood maani u zakaan noqoto xajkii inaadan baggudanin alla uu ku waajibiyey waa farabadan inaad waalidkaagii aadan caaq ku noqoto waxyaabihii alla uu kaa reebay oo ama cibaadada ilaahay khaaliqa ku tacalluqday ama makhluuqa ku tacalluqday iyadana inaad iska ilaaliso ood ka dheeraato taasuu ilaahay subxaanahu wa tacaala buu kaa reebay marka taana inaad ka hadhood ka dheeraato wey wajtinaabun nawaahi wajtinaabun macaasi wey macsiyooyinka inaad iska ilaaliso ood ka fogaata ayaa taqwada lagu soo koobaa oo lagu soo ururiyaa imaamuna wa sayiduna caliy bnu abi aalibin radia allahu tacaala canhu wa karama allahu wajhah isaguna waa kii taqwada markuu ka hadlaya yidhi taqwada afar shay buu isna kusoo ururiyey ataqwa alla ka cabsi ilaahay oo laga cabsado waxaa la yidhaahdaa buuli alkhawfu min aljaliil inaad ilaahay ka cabsato subxaanahu wa tacaala inaad ilaahay ka baqdo waa kow lambarka koobaad bu alkhawfu min aljaliil waalcamalu bitanziil inaad diinta ilaahay soo dejiyana aad ku camalfashood ku dhaqanto haddaad camalfalkii diinta beel darayso haddaadan diintii ku dhaqmaynin dee adiguna aakhariya adduunba waad seegaysaa aakhariya adduunba waad halaagsamaysaa waalcamalu bitanziil waalqanaacatu bilqaliil waxa yar oo lagu sabro bu wixii ilaahay uu ku siiyo waa inaad ku qanacdo ood ku okabaadsanaado ku raadi noqoto waalqanaacatu bilqaliil waxa yar inaad ku raadi noqoto waxa yar ee alla ku siiyey waa inaad ku qanacsanaato walisticdaadu liyowmi araxiil bu inuu qofku u diyaargaroobo maalinta geediga loo yahay waan haranahay maalinka loo geediga yahay maalinka aan u guurayno maalinkaan inaad u diyaargarowdo ood wax aad ku badbaado ugu diyaargarowdo wixii ku halaagi lahaa oo barayo kuu keeni lahaan inaad iskaga dheeraato ood ka fogaato taas ayuu taqwada isaguna ku soo koobay oo uu ku soo arooriyey imaamuna caliy bnu abi aalibin radia allahu tacaala canhu wa ardaah ikhwatii fillaah taqwadu waa shay aada u qaali ahaa waa shay aan badiil lahayn wey alla ka cabsiga wax badiila uma helaysid inaad isaga la timaado mooyeen waxaad odhanaysaa alla ka cabsiga waxaasa igaga fillaanaya ma jira isagaas inaad la timaado un wey alla ka cabsigu bedel male waa inaad isaga un sida uu yahay aada ula timaado de haddaad ilaahay ka cabsato aakhariya adduunba waad liibaani haddaadan ilaahay ka baqin subxaanahu wa tacaala aakhariya adduunba waad halaagsamaysaa aayadaha qur-aankiihi waxay inoo sheegahayaan oo ay ina barahayaan alla ka cabsigu heerka iyo sharafta iyo fawaa'idda uu leeyahay bay ina barahayaan waxaa ka mid ahaa dhibaato kasta oo kula soo derisa inaad uga badbaadaysa inaad ilaahay ka baqdo subxaanahu wa tacaala wax kasta oo kula soo dersa oo shiddo aha haddaad ilaahay ka baqdo ilaahay waa kaa korinhaya waa kaa badbaadinhaya ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu ina leeyahay waman yattaqi illaaha
يجعل له مخرجا قفك إلهي كبق سبحانه وتعالى قفك إلهي كعب صلاة إلهي وحوية لها بارين مخرج شدة كستو لسو درسة ما أولبت بالا إلهي سمانيا ما إنك جد كل نغطو حالة بكو أكاتو أما هنغطو مال أما هنغطو عافمات أما هنغطو عضو قرار أما هنغطو عدو كليتو markay xaaladdu kugu adkaato ilaahay wuxuu kaa siinayaa meelaad balaayada uga badbaadiyo shidada ku haysa alla ka cabsi waman yattaqi llaha yajcal lahu makhraja aduu ilaahay ka cabsado subxaanahu wa tacaala ilaahay makhraj ayuu ku siinayaa aad uga badbaadiye xagga kaleeto waa kan ilaahay una leeyahay subxaanahu wa tacaala waman yattaqi llaha yajcal lahu min amrihi yusra qofkii ilaahay ka baqa ilaahay umuurahaaga wuxuu ka yeerahayaa haddaad ilaahay ka cabsato kuwa fudud وسخرا ودبيا إلى كيرا سبحانه وتعالى يجعل له من أمره يسرا إلهي أمر كيس وحكدها يا أحواش كيس وحكدها يا مت سهرا أو فرض عقبلها إلهي كادبنا يا وكافض أيضنا يا إخوتي في الله وإن إخواني في الله إن شاء الله تعالى الله كعبسه فوائد ونجد أوليه ووحاد فربلا وحكم لها شدة كستبع أدرين تدي قوش أربع ضمبين دون سيد إلهي وليه سبحانه وتعالى والعاقبة للمتقين قوش يعرف سبلا وحاول نسكالي بالي لذلك المتقين تاو وحي كوكونا لسنا قرف لا يو وحي لسنا يحري حبا قوش أربع يكون ضمبين سعداد إلهي كعصة سبحانه وتعالى والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين بولا سبحانه وتعالى هو كان يقول المدينة ليجي وكا إخواني إن شاء الله تعالى إلهي أن كبقلو في السر والعلم هذا الكلمات هي إلهي كعب سطالة الله سبحانه وتعالى ولنرى إن هذا وحوغا كريبا إذن جوغاي وحوغا قوات قواتا تضيتيا إسكالي الباشاش إذن عبد الله معه الحكومة جيدي إلهي باقود على عنه سبحانه وتعالى لا تخفى منه خافية يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور يعلم ما تبدون وما تكتمون ما تصرون وما تعلنون فأنت إلى قرآن سبحانه سبحانه وتعالى إلهي باكو جيدي فوكي أي حالات أي قصوديتها وانا إلهي كبقى اتق الله في السر حالات قصوديك إلهي كبقى سبحانه وتعالى ونقوم جيدي وحوراغا نسكت على العقطة جيبك اسكقش إنما كما أركي هدين إلهي كبقى إلهي باكو جيدي سبحانه وتعالى إلهي باكو جيدي ونقوم جيدي روحا كذا تكتب يسردين أو قورع هذه إلهي باقدار عنها سبحانه وتعالى إلهي باقدار عنها يوكو جيدي هذه إلهي كبق سبحانه وتعالى اتق الله في السر والعلن برشدة دحليدنا إلهي سبحانه وتعالى كبق وليبا هداد برشدة دحليدنا يقول كي نقول جيدة الحمان تصميسا ويكدر انتهي مجاهد بعد نقانيسا أي أن ظهر أبو يسيد دخانيسا والعلن إلهي كبق وفي السراء والضراء إلهي كبق كلكي آد فرحسن تهي كلكي آد لغن تهي كلكي آد برواقيسن تهي إلهي كبق سبحانه وتعالى هذه كليته وحال لغنيسا مد كبري أو قوقي والنعمة دي جواناك ألا السيئة أن كم هاد علم بعد نقنيسا والهلاك سميسا وكفي السراء إلهي كبق سبحانه وتعالى حلق الله أنت والضراء حلق إباتنا إلهي كبق سيدة صومالي بركوت أما ذلك بركيبة أي لحظان mararka qaarkood ay iska yidhaahdaan oo kaleeto waa wax walba waa la iska wadaad baahato wax walba waa la iska waxayaa maya ay lama rabo haddii kolkii xaalatu daruuro war ku taago waaba gaarkeede laakiin waxaa loogu talagalay inaad ilaahay ka boqdo subxaana wa tacaala markii aad dhibaataysan tahay hadhihin xaggeen wax ka helaa xaggee baan yaan wax ka dhacaa yaan wax ku sameeyaa hadhihini waxaa la rabaa inaad ilaahay ka boqdo subxaana wa tacaala xaalad walba ila qof imtixaaman baata ولو امتحاميا وكا في السراء والضراء إلى إله كبر أيها الله سبحانه وتعالى هاي في المرض والصحة إلى إله كبر الله هذا الجيران تهي وإن إله كبر هذا العافمات تهينا وإن إله كعبسة سبحانه وتعالى معناها في كل حال من أحوالك وإن إله كبر حتى في الطاعة وإن إله كعبسة سبحانه وتعالى الله دعا قصر الصلاة صومك زكدي صدقني الله بحر إن إله كعبسة الله هذا صلاة هذه حتى لله مقبقين ده صلاة هذه صلاة من وقناس إن هذا لك عبس كل هذا صلاة الله فيه
marka xaalad kasta oo ku sugan tahay iyo meel kasta oo ku sugan tahay waa ilaahay baa ku daalacanaya inaad ilaahay ka baqda ayaa la rabaa qof walowba cid walowba inaad ilaahay ka cabsataa rabaa ittaqi llaaha xaytumaa kunta sida nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku leeyahay waa inaan ilaahay ka cabsano oo ilaahay ka baqnaa xaalad kasta oon ku sugannahay ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddii aan ku furfurannay wuxuu inoo sheegahayaa uu nooga sheekaynayaa waxyaabo badan oo alla ka cabsiga laga helay yaa ayuha aladiina aamanuu ittaqu llah waquluu qawlan sadiida hadalka toosan ee wanaagsan ee saxraana dhaha lindhahayna ka baqa maxaa la daba dhigay marka yuslix lakum acmaalakum ilaahay acmaashaadu wanaajinaya haddaad ilaahay ka cabsato hadalka wanaagsanna samahana aad ku dadaasho ilaahay dhaqankaaga iyo camalkaaga iyo shaqadaada iyo qowlkaaga ilaahay aad kuu toosinayo ku hagaajina wax alla hagaajiyana wax hadayn karaa ma jiraan yuslix lakum acmaalakum ilaahay baa acmaashiina wanaajinayaan wayakfir lakum dunuubakum ilaahay baa dunuubtiina dhaafayaan wadambi dhaaf 24 saac dunuub ayaa kaa dhacaysa waxaan shaki ku jirin inaynan maqsuumiin ahayn oo cisyaan fara badan u naga dhacayo ama aan dareensanaano ama aynan dareensanaanin marka wayakfir lakum dunuubakum waxyaabaha hadalka wanaagsan iyo alla ka cabsigu waxyaabaha waxay ka mid yihiin ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dembigaaga ku dhaafayo wayakfir lakum dunuubakum waman yutic illaha warasuulah qofkii ilaahay adeeca subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa adeeca faqad faaza fawzan cadiimaa bal wuxuu liibaanay oo uu guulaystay liibaan aad u weynan badan buu liibaanay buu ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina leeyahay ikhwaani alla ka cabsigu waa mawduuc aad iyo aad u ballaaran waa mawduuc aad qayim u aha waa mawduuc ilaahay meel walba uu ku soo xarxariyo waa wax laynayi majlis kasta oo isugu nimaado fardul kifaaya bay nagu tahay inaan ilaahay isku baraarujino taqwadiisa subxaanahu wa tacaala heerka la gaadhsiiyey alla ka cabsiga taqwada ilaahay subxaanahu wa tacaala nabiguna sala allahu calayhi wasalam wasiyooyinkiisi iyo dardaaramadiisii waxaa ka mid ahaa xadiidkii aan soo qaadanayna uu yidhi ittaqi llaaha xaytumaa kunta wuxuu qof walowba ama rag ahaw ama haween ahawe ilaahay ka baq meel kasta oo joogtana ilaahay kaga baq xaytumaa kunta haddee bani aadam baa la yahay macsuumiin lama ahe waxbaa laga yaabaa inuu naga dhacdhace waxaa la daba dhigay marka haddii uu khalad kaa yimaado oo uu wax kaa dhaco wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa bali wixii xumaan ahee kaa dhacay waxaad ka dabageysaa xasano tamxuhaa ina alxasanaati yudhibna sayi'aat xasanaadki iyo wanaagyadu waxay tirtiraan oy baabi'iyaan sayi'aadka iyo macaasida way kaa baabi'inhayaan ina alxasanaati yudhibna sayi'aat marka wa atbici sayi'ata alxasana tamxuhaa way tirtiraysaa balise xasanadaasi sayi-adii bay kaa baabi'inaysaa way kaa tirtiraysaa maxaa la daba dhigay marka wakhaaliqi nnaasa bikhuluqin xasan dadkana waxaad kula dhaqantaa dhaqan suuban dhaqan wanaagsan dadka waxaad kula dhaqantaa waxa aad doonaysa inay kugula dhaqmaan waxaad doonaysaa adigu inay kugula dhaqmaan ummadda kula dhaqan taasaad aakhariya adduunba aad ku badbaadaysaa haddii aad dhahdo waxoogaa waantu tukan hayaa laakiin ummaddii aad dhibayso maya waxba kama jiraan buu noqon hayaa waxaagu inaad waxaa la rabaa ilaahayna ka cabsato makhluuqiisana aada u badbaadiso si wanaagsan aada ula dhaqanto insaankan iyo bani aadamkan aada ula nooshahay eed isla nooshihiin inaad badbaadiso ayaa loogu talagalay marka insha allahu tacaalaa taqwadu waa mawduuc aada u ballaaran oo aada u guda weyne insha allahu tacaalaa intaasaan uga gudbayaa waxaan kusoo gabagabaynayaa insha allahu tacaalaa mucdamkeenu waxaa nahay dhalinyaro waxoogaa dardaaran yar baan kusoo gabagabaynhayaa oon dhalinyarada kula dardaarmayno aan dhalinyarada kula dardaarmayno dhalinyaro kollay hoybay soomaali u tiri ma dhanno waktigaas waktiga uu waxaa weeyaan shaydaanku ka faa'iidaysto ama shaydaanul insi ha noqdo ama shaydaanul jinni ha noqde waa dhalinyarow haddii waxanaan sheegayno oo alla ka cabsiga ahaa
intaan hadda da'yartanahay aan ku dhaqanno waxaan gaadhaynaa guul iyo liibaan kolkaan weynaano haddiiba qofkii alla gaadhsiiyo hadduu alla ka cabsiga u soo noqdo uusan gaari doonin baad gaadhaysaa nabigu sala allahu calayhi wasalam xadiidkii saxiixaynka bukhaari iyo muslim kolkuu ka hadlayo toddobadii carshiga hadhsanaysay maalin unsan hadhjirin ilaa carshiga hadhkiisa mooyeen maxaa ka mid ah nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi washaabun nasha'a fii cibaadati rabbih qof dhallinyaro ahaa oo ku koray oo ku barbaaray cibaadada rabbigii ayaa ka mid a toddobada carshiga ilaah iska hadhsanay marka hadhow kolkaan weynaado horta laguma ballan qaad inaad weynaanayso laxdo walba geeridu waa kugu bannaan tahay saacad walba inaad dhimato oo intii isugu kaa duwo oo lagu yaasiimo lagaa takhalluso oo janaadadaadii intii la tukada qabriga lagu geeyo aad kugu bannaan laxdadii la arkaba wax kuu ballan qaada inaad sii noolaanayso ma jiraan marka inaad wakti walba mustacid ahaataa la rabaa diyaar aadu ahaata inaad hadda dhimanayso taasaa loogu talagalay ha ahaatee lacalla haddaad weynaato intaad dhallinyarada ta haddaad wax warwaraaqdo hadhow waxbaa kaa fakanay wax weyn baa ku dhaafay hadduuba hadhow ilaahay tawalaba ku waafajiyo oo ilaahay uu kusoo toosiyo kusoo xeelaabiyo marka waxaan isu dardaarmaynaa waktiga inaan ka faa'iidaysano dhallinyaronimada oon uga faa'iidaysano inaan daacada ilaahay ku dadaalno subxaanahu wa tacaala haddee daacada ilaahayna waxay ku tawaquftaa oo shardi u ahaa waxbarasho dhallinyaro waxbarashada diiniga shareecada u taqaana cilmu shareeca shareecadu dhahda hadda haddii la yidhaahdo waxaan u dardaarmay boqol kun baa waxaan u dardaarmay culimada haddii la yidhaahdo wax jaamici aha wax macallin iskuul aha wax barfasoor aha wax dhakhtaroo meeshaas soo istaagi kara ma jiraan xoolaha wax kule waxaa la leeyahay waryaa meesha yaqaana fiqiga yaa yaqaana yaa xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam yaqaana yaa tafsiirka yaqaana baa la odhanhayaa maxaa yeele culimo kuwaa lama yidhaahdo culimo lama yidhahdo culimo waxaa la yidhaahdaa dadka kitaabka ilaahay sunnada nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo fiqigooda yaqaana marka cilmigan cilmu shareecada aha waa in la barto oon waktiga la iska beeldaray alwaqtu ka sayf war waktigu waa seef oo kaleeto haddaadan adu goynin isagaa ku goynaya gam buu ku siinaya dibna kuguma soo laabanayo marka waxaan isu dardaarmaynaa inaynaa noqonin inta badan ee degan ee uu nabigu calayhi salaatu wasalaam yihi nicmataani maqbuunun fiihima katiiru min annaas laba nicmo waxaa lagu kediyey oo lagu dagay oo ku dagmay wax badan oo dadkii ka mida bu nabigu calayhi salaatu wasalaam oo maxaa ka mid a asixatu waalfaraaq dhallinyaronimadan iyo faraaq anaad haysato ee wax ku haystaa i jirin waxay kugu fadhidaa qiimo aada u qaali ah nin baa waxaa laga sheegay maalinkaan tabar hayeyna talama hayna meelahan iska orordahay waa kan barooni buu fiijinhaya waktigiisii kaasuu ku dhammaaday maalinkaan tabar hayeyna talama haynin buu yidhi baa layidhi maanta oon tala hayana tabar mahay dee oday waayeenoo 80 jir ah ama 70 jir ah muxuu ka garan hayaa cilmi yaa wax ka dhaadhican kara carabkiisiiba wuxuu ku tegay wax ilahay ogeyo jahliyeen ay jahli buu ku tegay carabkiisiba ma lelyamahay goorta ritiliyo 10 jir oo ma yeeshay waan laylinaya haddaad dhaho waa isla dhimanaysaa sawira waa rafaadaya adna waa ku dilhayaa marka waa rafaade laakiin xilliga hore dhallinyaronimada waxaad isbarto ayaad ku koraysaa oad ku barbaaraysaa taasaadna la qabsanaysaa marka waxaan isu dardaarmaynaa inaan ka faa'iidaysano faraaqa aan haysano inaan ka faa'iidaysano dhallinyaronimada aan haysano nabigu calayhi salaatu wasalaam inay laga faa'iidaysto shabaabaka qabla haramika dardaaramadiisiiba ka mid ahay nabigu calayhi salaatu wasalaam in dhallinyaronimada laga faa'iidaysto marka insha allahu tacaala waxaan naftayda iyo naftiinaba u dardaarmahayaa inaan ilaahayna ka cabsano dhammaanteen waktigana aan ka faa'iidaysano oo inaan waktigeena iska meel daraynin maskaxda iyo maanka iyo awoodda iyo garashada ilaahay una siiyeyna inaan wax wanaagsan uga faa'iidaysano oo inaan macaasi iyo xumaan iyo
meel istaag uga faa'iidaysan taasaan insha allahu tacaala baan isu dardaarmaynaa aynuna jeclaanno allah subxaanahu wa tacaala aan jeclaanno ilaahay diintiisa aan jeclaanno aynu jeclaanno rasuulki ilaahay sala allahu calayhi wasalam aynu jeclaanno saxaabadii dhammaantood guud ahaantood saxaabada wax kala wadwado oo kala qaadqaadaya haddaad aragto wayla ka dheh balaayo kugu dhacda dhe ka cararkaas inkaar buu qabaa waa sumaysan yahay yuusan ku sumaynin wuu sumaysan yahay qof saxaabada kala findhicinaya oo kala fiiqfiiqahaya haddaad aragto waa sumaysan yahay iska jir baa lagu leeyahay aan jeclaanno aalkii nabiga sala allahu calayhi wasalam iyaguna aalubeytka nabigu calayhi salaatu wasalaam kuwii saxaabo ahaana waa saxaabo kuwa kalena waa aalkii nabiga sala allahu calayhi wasalam iyaguna waa inaan jeclaanno aan jeclaanno dadkii ehelullaahiga ee culimada ahaa aan jeclaanno diinta ehelkeediiyo sulaxada aan jeclaanno imaamuna shaaficiyi isagaa baan kusoo gabagabaynhayaa yaa waxaa ka mid ah hadalkiisii waxaa ka mid ahaan jiray inuu yidhi uxibu saalixiina walastu minhum waa imaam shaafici ninka saale waa da'bu saalixiin atawaaduc inay isgidaan waxbaba ismoodaynin waa dhaqanka saalixiinta wey dhaqanka lagu yaqaan way waxoogaa nin iskukuraabaashayo waxoogaa alahoo haddaad aragtay sina qaadqaadaya waxbuusan islahayn ma aha dhaqan ehlullaahi dhaqan culimo ma ah isqaadqaad iyo waxoogaa takabur waa aafo wey aafatulcilmi wey ma aha sharaf iyo wanaag uu cilmi leeyahay ma aha markaasaa wuxuu hi uxibu saalixiina dadka waa wanaagsan ayaan jeclahay buuri walastu minhum kana mid ma ihi buuri markaasaa wuxuu hi lacallii an anaala bihim shafaaca waxaan rajaynayaa buuri inaan xubnigooda ku gaaro shafaaco inay ii shafeecaan ay taasaan rajaynayaa lacallii an anaala bihim shafaaca markaasaa wuxuu hi waakrahu man tijaaratuhu lmacaasi ama man bidaacatuhu lmacaasi waxaan necbahay buuri dadka uu dhaqankoodu yahay iyo waxay ka shaqeeyaan ilan tijaara waa waxaad rogrogaysay dadka waxay ka shaqeeyaan uu yahay macsiyaan necbahay buuri wain kunnaa sawaa'an fi lmacaasi aaban ahaana ani iyo iyagu aaban ahaano kuwa isku mid ah xagga macsiyada buuri aaban ahaana waa imaamuna shaaficiyi waxa saas laakiin tilmiidkiisii radia allahu tacaala canhu wa ardaah imaamu axmed oo ardada imaamu shaafici ka mid imaamu axmed wuxuu ka mid yahay ardada imaamuna shaaficiyi buu ka mid yahay waa kan kolkii ruwaadda imaamu shaafici ragga wax ka tabiye laga hadaayo qadiimka ragga lambar wanka kuwa ku jira imaamu axmed qadiimka madhabka shaaficiyada qadiimkiisa marka imaamu axmed baa ka daba hadlay markaasaa wuxuu i tuxibu saalixiina wa anta minhum buuri waxaad ka mid tahay buuba kuwa macnaha salaad kasta waa u dacan jira alimaamu axmed imaamu shaafici salaad kasta waa u dacan jira wax kale iska daa sheekhiisii bu ah markaasaa wuxuu i tuxibu saalixiina wa anta minhum waxaad ka mid tahay buuri dadka waxaad jeceshahay buuri saalixiinta adna ka mid baa tahay buuri dadka saalixiinta oo wanaagsan ay dadka wanaagsan oo saalixiinta ah kaasaad ka mid tahay buuri waxaana rajaynaynaa buuri inaad taas aada haleesho oo jamaacadooda aad ka mid noqoto ayaan rajaynaynaa buuri watakrahu man bidaacatuhu lmacaasi waxaad nacaysaa buuri dadka uu dhaqankoodu yahay macaasida waad nacdaa buuri xamaaka allahu min tilka almacaasi ilahay kaa ilaaliyo macnaha macsiya matiid buy ahlu macsiya matiid xamaaka allahu min tilka albidaaca ilaahay badeecadaas xunta allah kaa dhawro allah kaa dhawro ayuu leeyahay marka insha allahu tacaala aan waddadaas wanaagsan da'bigii culimadana soo ahaan jiray lasoo kala dhexli jiray salafan wa khalafan lahaan jirtay nidaamkaa lahaan jirtay oo diinta iyo ehelkeeda laga soo bilaaba allihii subxaanahu wa tacaala ina uumay ilaa yowminaa haadaa silsiladii diinta ama kutubtii ha noqoto ama iyada ehelkeedii ha noqoto ama culimadii ha noqoto ehlullaahiga ahayd oo ahlusunnati waljamaacada ahayd adigoon waxba kala findhicerinin adigoon waxba kala faquuqin inaad dhammaantood dad ilaahay wada jeclaataan taasaad akhriya adunba ku libaanaysaa fi dunya waalaakhira waad ku libaanaysaa waad ku guulaysanaysaa anta maca madax bakar baa maalinta qiyaamaha dooran doona waxaa lagu soo xaadirinayaa waxaad jeclayd macada lagu soo xaadirinayaa in sha allahu tacaala aqulu qawli hada waastaqfir allah li walakum lisaa'iri muslimin wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh